رمضان مبارك meel kasto aad adduunka tacaladiisa kaga ka joogtaan dhammaan daawadayaasha wada naga daawanayo oo barnaamijkii rabadaanta waxay idiin soo jeedinayay anu cabdisalaam socdaala su-aasha rabadaanta waxay odhanaysay qofkii u horreeyey ee maalinta jimca uu bixiyey kuma ahaa su-aashaasi waxaan la dhex qaadi doonaa bulshada reer burco iyo sida ay uga jawaabaan adoolal magaca ku bilaabay salaaban cabdulaahi siciid baa lahaa aniga salaaban su-aashu waxay ku odhanaysaa qofkii u horreeyey ee maalinta jimca uu bixiyey kuma ahaa maalintii ugu horreysay qofkii maalinta jimcaha u bixiyey waxaan u malaynayaa waxa weeyaan abubakar sidiiq aasha waad soo dhaweysay laakiin sidii saxda ahayd ugama jawaabin salaaban aad baad umahadsantay allah walaal magacaa ku bilaabay magacayga cali axmed baa layidhaha cali axmed cali diriya cali axmedow su-aashu waxay ku odhanaysaa qofkii igu horreeyey ee maalinta jimca u bixiyey kuma ahaa ya maalinta jimce qofkii jimca u bixiyey kuma ahaa jimca u bixiyey dee toddobada ayaamada ilaahay soo rogay miyaan mid walba ayaan ilaahay magac u bixin qof asxaabi baa u bixiyey magaca asxaabi ahaa de wuxuu ahaa cumar ibn khataab su-aasha waad soo dhaweysay laakiin sidii saxda ahayd ugamaad jawaab walaado magaca ku bilaabaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu magacaygu waa yaasiin cali axmed yaasin walaal su-aasha rabadaanta waxay ku odhanaysaa qofkii igu horreeyey ee maalinta jimca u bixiyey kuma ahaa qofkii igu horreeyey maalinta jimca bixiyaa su-aasha haddaan isku dayo run ahaantii ma garanayo aad baad umahadsantay magacaagaad walaal ku bilaabay magacaygu waa muwaarig maxamed jaamac muwaarig su-aashu waxay ku odhanaysaa qofkii u horreeyey ee maalinta jimca u bixiyey kuma ahaa qofkii u horreeyey maalinta jimca u bixiyaa horta su-aasha weligii qof la weydiinaya ma maqal laakiin waxaan umalanaya dan ahaa nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam su-aasha waad soo dhaweysay laakiin sidii saxda ahayd ugamaad jawaabin aad baad umahadsantay magacaaga walaal adoo ku bilaabaya cabdiqani jaamac raage cabdiqani jaamac raage su-aasha walaal waxay ku odhanaysaa kuma ahaa qofkii u horreeyey ee maalinta jimca u bixiyey ya maalinta jimce qofkii jimca u bixiyey kuma ahaa maalinta jimce aniga sheegaya nin maalintaas waa iga muuqata qofkii bixiyey aad baad umahadsantay magacaaga walaal adoo ku bilaabaya cabdirashiid faarax caalami cabdirashiid su-aasha waxay walaal ku odhanaysaa kuma ahaa qofkii igu horreeyey ee maalinta jimca u bixiyey maalinta jimce waxay ahayd baan filayaa maxilligiiba mise waa asxaabigii u bixiyey wuxuu ahaa baan filayaa cusmaan bin cafaan su-aasha waad ku soo dhaweysay laakiin sidii saxda ahayd ugamaad jawaabin mahadsantay cabdirashiid walaaldo magacaaga ku bilaabay magacaygu walaal waa salaaban cabdi maxamed salaaban su-aasha waxay ku odhanaysaa qofkii u horreeyey ee maalinta jimca u bixiyey kuma ahaa waa haddaan su-aashaas ku dayo qofkii ugu horreeyey maalintii jimca u baxa nebi muuse ahaa su-aasha waad garan weyday laakiin waad soo dhaweysa aad baad maata intaasi waxaanu kusoo gabagabaynaynaa daawadayaal barnaamijkii rabadaanta su-aashuna waxay odhanaysay qofkii u horreeyey ee magaca jimca u bixiyey wuxuu ahaa asxaabiga kabca binuluayi dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin.